warwaadigan kashkashlaynee kelmadaad mar tiraahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni ma kaftankii kalamaane kulmiyaad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taada haygu kabix kurodaanan kolkooda hooy kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay aga eega maanagaa isku maana maxaad kayga ku diidi dadku waa kalamaan kulmiyaana midaysay horta sheekadan kalamaana maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino qorraxdu aroortii qaybisay falaaraha ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay warwalaan waa sidan isugu kuusaytunumay baan goradaane iriidi oo hiraabti qaybisay filaaro misagaansaroobed daruurtoo ka gariiday naadka dareen eebagoo abwaanka heestan sameeya brofesor shirwac beriga wixigeeda caleen ku yiilaa lagu wada kor shubay nasiibuu leeyaho xilli roobaadu ku soo aadaye jiilaal hadduu ku soo aadi lahaa xabad caleena looma hele markii aad soo baxay ma dhahaye bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire ari waxaas ma yaqaana daruur midab ku qarisuu ku yidhi arwarka hanaga dhex gelinee shirwac beriga waa la caleen masaaray shanta Soomaaliyeedna waa isugu timid caleema saarkiisa dayhe waana loo hambaliyeeyay anna waxaan dhihi lahaa hoggaanka haybtu doorato hagaaji hawsha ku hortaal hoggaanka haybtu doorato hagaaji hawsha ku hortaal war maanta goobtaas Soomaaliyuma kala maqnayn indhahana fool ku yiil ewal ma inda duud ku aali lahaayeen salaadiintii ka hadashana waxaa ka mid ahaa sultaankii Somaliland markuu la habto ama Muuse Handaraab xiraa hadana war lama xiri kare asaga jamhuuriyadda matalaya naga dhageyso warka wuxuu yiri meel ma kala jirno Soomaaliya waa ehel waana soo dhaweynaynaa guddigan iyo gudoomiyahooda Somalilandna laba gobol oo midowdaan ahayna aan wax qaybsanno waa ku imaanaynaa laakiin ra'iisul wasaare ku xigeenaa hebel laga dhigay ku imaan mayno war aniga waxa ila yaabadnaa sultaankii yiri shirwac hal baan oranaya waxa la yiri hoggaan saddex baa disha gacan guran shirwac dadkaad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagu arkin gudoon jilicsan dadkaad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagu arkin gar eexaad dadkaad u talinaysa laguma yaqaanayaan lagu arkin warnamiya wal moojidin ani warsiin haaye maraagi koonfur galbeed ku jeedin dig yaa aray roogi usiina ma eri kasaase Soomaali haangi haruubshe waa mashalay raaso ari arooda wax ma ogdiinay sultaankii Jabuutina waa joogay waxaas yiri mahmaha waxaas u soo qaatay bakayle iyo dagiiran bakayle waxa la yiri boqorka ma laga dilaa mase boqol nin bakayle waa soo booday boqol iiga ma go'day boqorka hala dilaa yiri weligeed lama arkay saddex bakaylo wada jirto dagiirana sidoo kale waxa la yiri boqol ma laga dilaa mase boqorka usugana waxa siri boqolka hala dilo boqorka kama maarme dagiiran inta tiradii ka bataas tarmayaan ku dhihi karaa boqorkiina wili sidaas ugu taliya waa tanad aragteen oo horin u socdaan marka waxa siri marjac iyo madax marnaba ma laga maarma arooda aryaadaha salaadiinta ma joogta waa tira badnaayeen anigu sawarka siyaasiyiintan idin sheegaahay Umar Filish waxa uu yiri gudoomiye shirwacow adiga iyo guddigaagaba waa idinku hanweynahay beelaha kalena waxaan kula talinahay Soomaaliyeed in beledka ka baxaan oo meel banaan ka tagaan sidii beeshaan oo kale ha u shiriimaadaano adeer laba maadaba waan idin ka rabaa haddii sultaankii Soomaaliland oo calaamasaarkiini uu ka soo qayb galay اعتراف horta marka ugu horeysa ma la siiseen midda labaad Umar Filish wuxuu yiri Soomaaliland baa hadda ka hor ayaa burcaanta isugu tageen bay ku heshiiyeen qoladana maanta la calaamad saaray way ku daysatay marka wuxuu yiri inta kalena ha ku daysato wale qowdanow waa soo dhawaateen meel dheer ma jirtiin horta calaamad saarka maanta la isugu tagay siyaasad ma ahayna dhaqan u aha laakiin siyaasiyiin badan ka qayb galay waxay uga qayb gali waayeen dhalashaa ku dirqayse war ku dirqin mayse guddigaana ama dhaqanka iyo siyaasadaba u xil saaran war walaasadiisanka aalan ma nabadgeed leeylan kastafade saasmiya war saas ma hayna iga dhaxgelinina warke maanta waxa meeshu isku salaamo xabadka isgeliyay qorqor iyo odawa oo madaxweynaha galmudug wada tartan
tartamaya hadda ka horna waa kii abwaan qadar colaad yidhi dublad inay siyaasadii tii iyo dalab la dheelaayo intay laba uliya diir ahayd dayr ku kala ootay maxay laba dabiya gaas ahayd dib u walaalaysay aryaadhaha shafshaf la saara xabad ka dhibi maayo horena waxaa loo yidhi dhulroob xow ka dhiba dhagax dhunkoosha xow ka dheefa dhulroob xow ka dhiba dhagax dhunkoosha xow ka dheefa war hore maylan eray salaan aaniya ahayn gacmalaysu saara isku soo dhoweeya runta laga siqaaya war musharaxiinta goobta jooga ee galmudug jenaraal tureeraba waa ka mid ahay war madaxweyne tiicay oo dhallin yaraaday isaguba meesha waa fadhiyey maxuub sii iibtay yaa tiicaynama madaxweynaha galmudugow rabaaxow ku qabaaya maha war guddoomiyihii hobyo cabdulaahi faad oo laga soo tegayba waa ka daba yimid aroorodar adoogisna intaas uga xidhaane aryaadhaha war iyo dhammaantiis waxaan ku soo gebagabay lahay guddoomiye shirwacna kula tali lahay how haldoorkii duubka loo xiirow u darbaanaw daantayna guud haldoorkii duubka loo xiirow u darbaanaw daantayna guud haye warnimada war ma haysiine guddoomiyihii hore baarlamaanka puntland dhooba daareed xildhibaannimadii ammaanta laga qaadaa layidhi horena waa tii guddoomiyaha looga qaaday marka ninkaas si aan rag la yeelinaa la yeelay batuulo beri auman bogle biraninku furaha leeray lafkaa weyn waa ku jebisaa haa la yidhi war adeera war ma haysaane madaxweynihii jumhuuriyadda somalilan muuse biixi wuxuu yidhi saddexdan xisbi ayaa mar kastaba sababa inay doorashadu dib u dhacdo murankooda iyo sijiidka ayaa somalilanna la hadhay marka waxaan isugu yeedhayaa imanka saddexda xisbi waxaana kula talinayaa inay dhan wada maraan arqowdhano waxaa hore loo yidhi sidaan waa naqaanaa sidaanna waannu garannaa hadday gacan tusaan tahay sirbay xidhig alla ilaahay sirtaasi waa tan idinkaga boodnay arwar ma haysaana maanta waran la yaabaan kenya ka maqlay baddi waa iska dhaafna mayleen artaas laga baryi maayo dhegayso ingiriiska haanaanaday ma uhuura iscasilay war marray oo dhinga u dhaartay war ma gabadhii timaha bililaqadaa lahadaas cashishay war waad nala waalateelana dhegaysta weerarkii ka dhacay maalin dhoweedoo dadka lagu laayey macallin dugsi baa ka dambeeyaa la yidhi aryaadhaha macallin dugsina xaamiina u geeya madaxiisa allaha gooye ar aaneel maalin guraameed mee maalin jaljaluutii u hanlikiin sheegohay war ma haysiine meesha macallinka lagu dilay waa la weyn war aniga war weynaa idin hayaa nimanyo dabaq ma dhan yahay kani dabaq ka weynay dhegaysta war shireeda magaalo korto halkii lagaado qiibi shalay kuma dhihinana dhegaysanayo waxaa la yidhi boqorka dalka cumaan suldaan qaamuus ilaa 70 buu boqor ka yahaa layidhi waddanka warkaas shireedistariya leeray dooginiin wad oo adeerkaas cid ka qabata miyuu waayey war hana wareerinine waxaa la yidhi awlaad ma dhalinoo weligiiba ma guursan cid la dhalatayna ma jirtaa la yidhi walaalna ma laho awalba madiyuu ahaayaa layidhi ilma adeerna ma lahaa layidhi aabbihiisna asagaa dilaa layidhi oqaayay suldaan qaamuus tolba ayuu ka soo heray ar aana helo tollaawatiri laawi leere war tuuruha idinka soo baxdayna dhegaysta haddana waa tacbaanoo waa xanuunsanyo xataa maskaxdaa laga qalaa layidhi ciddii dhaxli laheedna ilaa hadda lama yaqaan ar intausan dhiman hallaygu ninkaasha aan dhaxle oboy ambar adii baa qaatama ee meelilaakiin roog mooshiidii sug hunguri ay ka gaadne dacambar ma waxaad rabtaa inaad noqotid dhaxal sugtada boqortooyada cumaan marka anugu soomaalida halkaa baarka isaga cunayso jagada isku haysta waxaan kula talinayaa war halkaas dad u dira oo ha u dayma la'aanina ku qabsa kuqadi maydaa layidhi aryaa hadda inaan cumaan aadna miyaad hunguri nooga dhige arooda waxaad sheegaysiinoo dhan hawatil hawaa lakal haw waaye alhawaa walbaciid walmeyd qariib le maaho argooyoobo hawatul hawaa ma ah sababtoo ah ra'iisul wasaaraha suudaan mugdhow wuxuu ka mid ahay guddiga qaranka maaliyadda soomaaliya haddana waa ra'iisul wasaaraha suudaan mugaxaanaga hor roogsaha inaan boqorka cumaan naqanno ununkuna arooda soomaaliya iyo suudaan waa dad walaale ee sacda ay wada wadaagaan hogaa maaliyadda qarankoon isleenaha xaggay ka baxdaa ileen ra'iisul wasaareyaalaha wadamo kale looga noqda war ma haysaana ninba meel baa laga hayaa ee dhegaysta runta umay baleeray qof bay meeli bugtaa
qof bay meeli bugtaa qof bay meeli bugtaa yaleeri waraday ku bugtaana maqal manaxow jacaylow nuuxnuuxsi daranow ehlunaar inaad tahay maxaad iigu naban tahay anna kuugu nugulahay wadiga nafaaciya iga jaray nafaqadii ma wax laygu nudayoo ina xusinaya nacabkaygii baa tahay markii aad nagaataba maxaa duulna miimiya nacas ku dilaayo naagtan jeclaadaba durba lay nacsiiya war jacaylku inuu halis yahay maanta gudoomiyihii la caleema saarayay shirwac wuxuu yidhi xaaskaygii qarada ay soo wacday waxay tidhi maxaa lagu caleema saaraya ma aqaana iruu yidhi maxay kula tahay waxay tiruu yidhi ama ha lagu caleema saaro ama yaa lagu caleema saarini aniga gacaliyahaygaa ta waxaasaa jacayla wabadiga dareed show waa jiraa jaceelka dilbuxuu jajabiya juqbuu ka tuura waa jiraaye jinnada alla idinku ride